in shir noocan oo kaleeta ah uu Soomaali ka qabsoomo gaar ahaan magaalada Garowe uu ka qabsoomo waxay tilmaan u tahay in dadka Soomaaliyeed marxaladii adka ay ka sii socdaan ay u socdaan marxaladaha horumarka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ama kuwa dawliga ahaato ama kuwa private ka ahaato dabcan dhibaatada guud ahaan wadamada soo koraya haysata waxyaabaha ugu badan oo saameynta ku yeeshay dakhli la'aanta hanti la'aanta waxay caqabad ku noqotay isbeddel inay noloshooda ku dhacdo ay saameyn ku yeelato horumarada caalamka adduunka gaaraya dabcan bulshooyinku dhan way soo mareen aasaaskii bangiyadana taasaa saldhig u ahayd in dadka hantidooda meel lagu ururiyo kadibna ay u wareegto inay sida ugu habboon ay u maalgashato oo ay iyaduna dadkii danyartaana ka faa'iidaystaan bunuugtii shirkadaha ay waxaan ka shaqeynayna ka faa'iidaan guud ahaanna uu dalku ka faa'iido dabcan halkaa looga warrami doonaa bangiyada jiilka halka jooga xooggiisu Soomaaliya ku barbaaray bangiyada hadda ay arkaan bangiyo aan ahayn hore uma arag weli badankoodu bangiyada hadda weli xawaaladee u yaqaanaan lacag loo soo diro laga qaatay maskaxdooda weli ku adjust garaysan laakiin roolka la rabo inuu bangiga cayaaro oo horumarka dalka ka cayaaro waa waxyaabaha u baahan in dadka aad loogu faahfaahiyo oo ay noloshooda ay ku adjust gareeyaan sida ay horumarka nolol maalmeedkooda iyo midka mustaqbalkooda ay ula jaan qaadi lahaayeen dabcan bangiyada ruuxadooda barashay ku jiraan waxay ka yimaadeen sektarada caadiga oo ganacsi caadi ahaayeen xawaalada ganacsi waa la gashay xawaaladii markii adkaato bangiyay u gashay wax badan baa ka maqan siday ula macaamili lahaayeen iyagoo bankaris ah bulshada ama qayb uga qaadan lahaayeen horumarka la tiigsanayo waxaan filayaa maalmaha halka la joogo mawaadiicda iyo doodaha laga hadli doono inay ka soo bixi doonaan waxyaabo labada dhinacba u faa'iidan ah dadka bangiyada maamulana faa'iido inay ka helaan macaamiisha oo ah saldhigga ugu weyn oo bangiyada ku xiran yihiinna inay ka helaan faa'iido dabcan dalkeena khaasatan Puntland dowladda ayaa 23 sano lahayd shuruucdii ugu horreeyay oo la ansixiyay waxaa ka mid ahaa Puntland inay yeelato bank oo state level ah oo hawshiisa ugu weyn ay tahay inay wada shaqeeyaan sidii uu u monitor garayn lahaa dhaqaalaha ama uu u sharciyeyn lahaa regulationka financing sida bangiyada kaleetaba ay u kobcayaan ayuu bangigeenuna u kobcayay ama doorkiisu u kobcayay dabcan dalku federal system buu qaatay federal bankiga naftirkiisa shaqadiisu dhowaan bay ahayd state bankiska federaalka wakiilka ka ah iyo statekaas iyo ganacsiga iyo bunuugta ka jira see isla jaan qaadayaan waa waxyaabaha weli waxna ka bilowdeen waxna ka dihan yihiin oo u baahan yihiin in la sii develop gareeyo dabcan dowlad ahaan muddadii hadda u dambeysay waxa ay tahay kaabayaasha ugu muhiimsan oo aan rabno inaan xoogga saarno kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadda oo ugu horeyso bangiga Puntland inuu doorkiisa hogaamineed ee dejinta xeerarka iyo kormeeridda lacagaha dalka ku wareegaya inuu roolkaas qaato caqabadda ugu weyn oo hadda bangiyadeena hadda haysato waxa ugu weyn habka ay lacagaha u dirayaan ee lacagahaasi u soo garaan iyo waxa ah monitoringkii lacagta haddii dowladdii ay xoog badnaawad institutionkeedu meeshii caalamkii isha ku hayay adduunka dhaqdhaqaaqa lacaguhu waa qodob aad khatar u ah maxaa yeelay dhaqaalaha ayaa wax walbana dhisa wax walbana burburiya
marka dhaqdhaqaaqiisa caalamka in lala socdo aad bay muhiim ugu tahay annaga dowlad kastana muhiim bay u tahay oo bangiyada dhexe ama dowladahaas ka jira waxa ugu weyn ay qabtaan waa in ay la socdaan siyaasadaha lacagta iyo meelahay kala marayaan arrintaas waxay u baahan tahay wax private keligiis u qabsan kara ma aha waxaan ogahay ganacsiga Puntland iyo kan Soomaaliya wuxuu ku barbaaray oo ku dhashay iyadoo burbur jiro waxaana keentay badanaa ganacsiyada hana qaaday markii burburku dhacay waxyaabaha ugu weyn oo shirkadaha hana qaaday oo xawaaladaha bayskooda ahaa ay ku dhisnaayeenna waxay trust in la aamino oo kan wax u dhiibanayay inuu qofkii u dhiibay uu u geynayo ammaanadaas waxay keentay xadka inay ka bixiso in iyaga mooyaane cid kale iyaguna ayna aaminin ilaa ay hubiyaan muddo dheer hadday saa ku jiraan iyadana waxaa ay iloo waayaan dowrka dowladnimo ee saacidaadda horumarka ay rabaan inay gaaraan markay halkaa taa ka baxdaan waxaa aada u bata isku dhaca ka yimaada siday adduunka ula macaamili lahaayeen siduu hadda uu sheegay compliance-ga adduunka si ula macaamilay sidii lacagihii loo diri lahaa sidii lacagaha loo soo diri lahaa sidii adduunka iyo tijaaradu awal qof meel jooga oo gurigaaga kugu keeno aad taqaanid adna aad siisid ahaan jirtay laakiin hadda waxaa la rabaa lacago fara badan oo elsi ah inaa fursaan oo alaab lagu soo gato oo wadamo kala duwan loo diro iyo dalal qof xawaaladaba uusan joogin in waxaa la rabaa bangi lagu diro marka shaqo sahlan ma aha shaqo bangi gaara uu qaban karana ma aha marka waxaan u baahannahay in si fiican loo wada shaqeeyo private sector-ka iyo public-ga oo dowladda ah waxaan rajaynaynaa bangiga Puntland inuu dowrkaas hadda aad buu ugu diyaarsan yahay shaqo badan buu wadaa waxaan rajaynaynaa dowrkaas oo ah regulationka iyo monitoring policy-ga inuu aad qaybtiisa u qaato sidoo kalena uu qayb ka qaato sidii bangiyadu ay u kubci lahaayeen dabcan bangiyada mustaqbalka aan ka rabno waxaa la rabaa inay branchiyada bangiyadu ay leeyihiin ay bataan oo ay Puntland ku wada faafaan in service-ka ay u baahan yihiin dadka ama shaqada ay u baahan yihiin u fuliyaan waan hubaa haddaba wax badan baa laga sharxi doonaa oo dhaqaalaha dalka wax badan bay ka bedeshay way la macaamilaan customer badan bay leeyihiin deyman bay bixiyaan ganacsi bay furaan shaqooyinkooda iyagaa sharaxi doona waana xaqiiq inay caqabado ka hor yimaadeen ama iyagu mararka qaarkood caqabado abuuraan iyagoo isleh u hagaajiya labadaasba waxay ku xalisbi karaan doodaha noocan oo kaleeta ah inay isu yimaadaan dadkii shaqadaa hayay oo doodooda la dhagaysto dadkii loo hayayna doodooda la dhagaysto oo ay gar naqsadaan oo waxyaabaha danta ku jirta maadaama aan la kala maarmayn oo bangigiina uu dhexaad u yahay horumarka dalka dal iyo dad haddaysan jirinna isagana inuu horumariyo ay ku adkaanayso marka mar walba in laysu soo dhowaado oo dooduhu bataan aad bay muhiim u tahay mustaqbalka haddii aan rabno meesha aan joogno inaan ka ruqaansanno oo meelo ka qurux badan inaan tagno dabcan mashaariicdii shalay la maalgelinayay iyo mashaariicda maanta la rabo in la maalgeliyo way kala xajmi badan tahay way kala capital badan tahay bangiyada naftirkooda waxaa haysta caqabado dad baa waxay rabaan inay u maalgashtaan sida shirkadaha caadiga ah oo faa'iido raba inay ka sugaan badan oo maskaxda dadka Soomaalida ah ku jirto oo iyadana dhib kale ah iyada naftirkeeda xal in loo helo u baahan tahay aan waxay la tahay bangiyada waxaan u soo jeedin lahaa habkan hadda ay u socdaan oo shirkadihii xawaaladaha oo mid walba bangi isu bedelayso midba meel gaar istaagaysa inaysan dalkeena horumarka la rabo iyo maalgelinta ay rabto horumarka Soomaaliya inaysan qayb ka qaadan karin inay iyagu isku biiraan oo bangi adduunku wax waa la isku darsadaayo waagi la iskhayaameyn waa la is aamin horta waa laga baxo adduunku waa transparency shuruuc waa kala hagta dowladnimada xoogaysanaysa qof walba wixiisa waa adduunku meeshaas shaashadaha laga daawada kororka iyo hoos u dhaca marka waxaan qabaa in margin la sameeyo waa qodobka ugu muhiimsan oo kaleetana waxa weeye kambaniyo waaweyn adduunka ka jira iyo bangiyada halka jooga inay margin gareeyaan si ay ugu sahlanaato transferka lacagaha iyo meelaha ay wax u dirayaan oo qoqobka iyo aragtiyada qof walba intii istiqaani ah in laga baxo
waan ogahay bangi kasta waa in istaqaanay weliba caqabado badan baa soo maray waagii xawaaladaha hayeen maadaama trust ay ku dhisnaayeen oo midba lacag la goosan jiro hadba kuwaa kala gogo-ay oo sida ay ku samaysmeen waa naqaanaa bangiyadan iyo xawaaladaheenna oo intii siday rabta ha isugu dhawaatee luqunta isla gasho unbaa maanta wada joogta saasna ilama aha developmentiga ay puntland rabto inaad ka bixi kartaan maxaa yeelay waxaan rabnaa energy sectorka in la maalgeliyo waxaan rabnaa infrastructureka in la maalgeliyo waxaan rabnaa mashaariic waaweyn oo $100 milyan ku baxays in la maalgeliyo lacaga dhitaysi ah oo dadka dhigteen ama investors yaryar oo Soomaali ay dhigteen dee kuma dabooli kartaan productyada qardi xasan iyo waxaasi waa bixin kartaan aan u maleynayaa dad yaryar oo gaari loo gado iyo mid yar oo maaragtay xoogaa badeecada la siiyo si idinkana u kabar garaysaan profitkiina waxaa saaraysaan margin badan marka taas naftirkeeda ganacsigii iyo dhaqaalihii la filayay ma horumarinayso marka waxaan rabnaa caqligaa ka duwan maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed baahidii oo dhan way qabaan tii guryahay qabaan tii gaadiidkay qabaan tii waxbarashaday qabaan tii noloshay qabaan tii horumarkay qabaan adduunkana bangiyada waxaas ka bargaray marka aqoontii waa haysaan oo sida halka ka muuqata ama ku taalay procedure-ka dad badan oo aqoon u la hadli doona habka bangiyada loo maaragtay maamulo iyo waxa ay qabtaan khibradiina waa haysaan oo dee waxa mashaakil dadkii la macaamilayay activity-ga yoomiga ba halka fadhiya haddii madaxda bangiyada maamulaysa ay sidii hore ku jirto oo wax ilaaliya ahayd yaa ammaano leh sidii la isku xulan jiray oo aqoon iyo aanan la keenin oo hadda waa balka la sooci karaa kan aqoonta lacag ma arkaayo lacagta kan hayana mid kala ag joogi kara waxay badan oo la samayn karaa jiro oo adduunku bangi nin iska socda inta warqad u kaysto oo shaqo geeya Soomaa oo wuxuu ka dhigtaa managerka bangiga oo dhan oo wadan kale ka yimid oo wadankiisa ahayn waa duu fasax aad meel u raacaan la garanay haddana wax isqaab muxuu markuu tagana shandadiisa buu qaadan ilaan furayaasha iyo waxa meesha yaala iska laba tagi kareeyo marka waxay la tahay caqliga inaan bedelno inaan u baahanahay haddaan rabno inaan horumar muuqdo oo la taaban karo inaan gaaro Soomaalidu waxay tiraahdaa barti yaqaan bari uma kororto haddii nin walba meeshii uu joogo uu la yuursado oo haddii nin u yimaado uu ka boqo oo haddii uu dhawaas ku darsano oo ka dido oo haddii waxba lama qaban karo haddii la dhaw waxa la isku darsadana ninka loo dhiyo maalintii oo dhan la fiirinayo xagee maraysay xageeda oo hadda waad aragteen oo shirarku wax ka badan haddii hal su'aal la soo weydiiyo shirkadaha hadda jira kulligood meel kasta jira isaga imaanayaan si ay go'aan u qaataan taasna waa wax adduunka aad u dhib badan oo decision making-ka ganacsigu waa kan siyaasadda waa ka ilbiriqsiya badan yahay maxaa yeelay go'aan degdeg u baahan yahay in la qaato marka kolley informationka iyo khibradaha kala duwan aad haysaan haddii maanta la gartay in intii halka la isu yimaado yarkii hadalkiisa waxa ku jira in la doodo iyadoo bangiyadii loo hadlayn khubarada bangiyada waa uu og yahay in competitionkii nin walba weli meeshiisa ilaashanayo marka shirkaan macno ma taraa hadduu nin walba xogtiisa dib u dhiganayo waxaa la rabaa idinka oo guud ahaan horumarka bangiyada ka hadlaya inaad si furan u wada hadashaan dadkana u dhagaysataan idinkana aad maaragtay wixii aad hesheen oo macluumaad wax ku dhistaan dabcan annagoo dhan waxaana saaran inaan meesha aan joogno hore uga ruqaansano dadaalaan saaran dadaalkaas maalinba meel buu joogayaa maanta meel fiican oo meelihii hore ka fiican buu joogaa laakiin haddee sidiisaba horumarku hakad ma leh oo uu socon oo kuwa hadda meelaha muuqda la sheega gaaraa weli intaas waxay kasii shaqeynayaan siday meeshii joogaan uga sii horumar lahayn maxaa yeelay casriga ayaa isbedelaya maalinta ka dambaysa baahiyuhuna waa isbedelayaan dabeecadda baahiyahana waa isbedelaysaa oo dadka hadda jiilka dhalinyarada hadda baahidii kuwii la mid ahaa xilligoodii 10 sano ka hor ay u baahnaayeen kuwa ka badan ay u baahan yihiin maanta marka baahiyahaas naftirkooda waxay u baahan tahay in la address gareeyo waan rajaynayaa haddii ay noo fadhiistaan nidaamka bangiyada iyo maaliyadeed ee dalka waa horumar fiican in la gaari doono haddii ilaahay idinka dhigo waxaan u rajaynayaa shirkan oo runtii si gaar aan ugu mahad celinayo banki salaama oo hoosti gareeyey oo intaan wadada isu keenay oo wixii uu gaarkiis
u baaran lahaa dadka soo dhex dhigay oo yidhi ha laysu wada yimaado ha laga wada hadlo waan ka xumahay waa ogahay deg deg buu ku samaysmay shirku roorka dowladda iyo dooda laga rabay banaliskiina waxyaabaha halku yaa kuma badna meel yar baa laga siiyey laakiin ogaada dowlad la-aan ma dhaqaaqi kartaan waagi iska loox jiidan jirteen dalka waa ka sii socda marka waxbaha ku kadsoomina dowladda mar walba idinkuna waa inay baahan tahay dowladduna waa inay baahan tahay marka in la wada jaan qaado oo lalawa socdo oo la iskaashado ayay u baahan tahay aqoonta la isweydaarsado si wada jirana maaragtay loo wada kobco marka waan rajaynayaa inay dowladdan hadda aan madaxda ka ahay ay saaxiib la tahay ganacsiga oo ay rabto in ganacsigu horumaro laakiin haddaad godkiina weli ku jirtaan dabeecaddaas inay isbedeshaa dhici karta marka intay dabeecaddaas sida fiican u jirtaa laga faa'iidaysto waa dadka waxaan rabnaa gaabka waktigu keenay oo burburku keenay adduunku kale waa wada socdaan laakiin burburkii annaga gaab buu keenay oo dadka siyaasadda ka shaqeeya dadka ganacsiga ka shaqeeya aada u kala fogaadeen oo maxaa yeelay dalkaa wuxuu soo maray burbur adag iyo dhaqaale xumo marka baahida dowladda oo badan ganacsiga mar walba keenadaa ku badnayd taas hadda dowladaha guud ahaan soomaaliya way ka yara kobcaysaa oo dowladuhu kuwa state levelka ahaado ama federaalku sidii hore way ka yara roon tahay marka loo fiiriyo 10 sano meeshii joogtay marka hadda waxaa laga wada hadlaayo ma aha wax keena waxa weeye sidee u wada horumarnaa idinkana roolkiina ciyaaraya idinkana ruuxadiin caqabadaha in soo wajahay maxaa yeele bulshaa la macaamilaysaan maxkamadaa u baahan tihiin boliis baa u baahan tihiin dadka hantida la goostaa u baahan tihiin cid inii qabata dowladdii kama maarmaysaan marka horena waxaa u baahan tihiin shuruucdii iyo inaad marteen marka aad u baahataan in qof nin la soo qabto inaad dowladda la soo xirtaan macno samaynayso waxay dowladdu ka shaqayn doontaa hadda sida la wado magaalooyinka waaweyn lagu bilaabaya in dadka guryaha in la diiwaan geliyo maxkamadaha iyo guryaha la isku xiro oo sida dhici jirtay guri baa dhowr bangi wax looga qaataay waxaasaan maqli jiray inay registered noqdaan inuu gurigaan rahan kale ku jiro inuu ku jirin in la caddayn karo si aad idinka ruuxadiina aada u ogaataan marka waxa ugu muhiimsanna maaha in dadka la xakameeyo waxa weeye aqoontooda in kor loo qaado oo shirarka noocaana ay bataan iyo doodaha noocana idinkoon shirarkan qabanna marka qaarkood aada maaragtay idaacadaha iyo aad ka sii dayn kartaan mawaadiic ku saabsan ama aada maalgelisaanba oo dabcan aqoon-yahano badan oo shaqadaa qaban karaa jira ama barnaamijyada qaybtood inaad idinku sponsor garaysaan si dadku aqoontiisa ay u kabaado marka mar raba hadalka inaan igu badiyo waxaan iniin rajaynayaa guul waxaan aada ugu rajo weynahay in qaybaha u baahan in maalgelinta la siiyo isha lagu hayo sida beeraha xoolaha kalluumaysiga waxyaabaha aasaasiga u ah kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka inaad wakti badan siin doontaan baan rajo weyn ka qabaa dabeecadaha dadkaas iyo sida loogu aamini karo hantidana aad ka shaqaysaan waxaan aada maskaxda ugu haynaa dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay shaqa la-aanta ah sidii shaqo loogu abuuri lahaa in iyaga dayn wadareed la wada siiyo oo projectyo loo wada abuuro xirfadahooda ku saabsan oo maalgelin loo sameeyo dowladduna waxay diyaar u tahay inay qeyb ka qaadato hadday hantida wax ku darayso iyo haddii ay tahay ilaalinta shaqada sidii ay lacagahaas usoo noqon lahaayeen ama diyaarinta mashaariicda marka hore mashaariic dhaxalgal oo suuragal ah inay dalkana wax taraan dadka ka shaqaysanayana ay wax taraan marka wasaaradaha arrimahaas khusaysa iyo guud ahaan dowladdu waxay diyaar u yihiin inay gacan weyn ka geystaan iyo dalal badan iyo hay-ado badan oo iyagana daraynaya inay dhaqaalaha dalka kobciyaan qaarkiina horay in la shaqayn jiray haddana dowladda runtii ka sugaya siyaasadaha cusub iyo qaabkii la rabo loo wada shaqayn lahaa marka waxaas oo dhan waa wax isku xiran oo aan rabno inaan ka wada macaamilno dowladda ruuxadeeda adeegyadeeda hadday tahay mushaharooyin bixinta hadday tahay bangiga stateka iyo accounadiisa iyo bangiyada kale si wada macaalin lahaayeen siday lacagahaas u transfer garaysan lahaayeen si lacagaha dalka soo galaya loo fududeyn lahaa si bangigu haddii bangi wax lagu sheego uu jawaab uga bixin karo iyadoona bangigii uusan waxba dib u raacin oo rikoorada
monitoringka ay wada oola waxaasoo dhan waxyaabaha hadhow qofka u sahlaya wey maalin walba waxaa noo yimaada dadka money launderingka iyo waad ogtihiin dhibaatooyinka jira dabagalka ku haya oo hadda kuwaa jooga dalka oo waxaa u yimid oo raba inay maaragtay la socdaan oo hay-adaha caalamiga oo UN-ka ka socda marka haddaydan xogtii aysan dawladdu aysan haynin dee bunuugtii iyo waxyaabihii la daba socday jawaab waafiya kama bixin karno haddii khalad lagu haystana difaac saxa ma ag istaagi karno marka waxaan u baahannaha inaan horu marino xiriirka dhinaca bangiyada iyo ganacsiga guud ahaan aad baad mahadsantihiin shirkan guul baan u rajaynayaa waa inoo furan yahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu